kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhibanaha qarsoon oo aad ka daawataan telefishinka soomaali cable alaaba barnaamijku waxaynu ku eegnaa xaaladda dadka dhibaataysan ee ku nool magaalada muqdisho toddobaadkan waxaan ku horumaraynaa dhibaatada ugu daran oo ah dab ka kacay mid ka mid ah xeryaha barakaca gaar ahaan xarun ku dhow sayidka haddaba sida ay halkaasi dabka uga kacay bismillaahirrahmaan raxiim anigoo la yidhaahdo cabdishire runtii dhibaato maaratay ilaahay xaggiisa ka timid baa iska ahayd macna mucjiso ajiib leh baa iska ahayd alxamdulilaahi rabbilcaalamiin saan filayna ilaahay kamay dhigin ilaahay waa noo qadaray waa noo naxariistay marka 10 guri baan meeshu ku gubatay waana bartamaha macnaha xaafadda gudaheeda isla degmo ahaantii marka haba ahaatee macnaha alaabtii iyo wixii la haystay iyo muxuu ahaa wixii oo macnaha noloshii dhan ahayd oo dadkay ku wada dhaqmaayeen wixii dhan maaratay sidii bay ku dambasadoobeen gurmad baan helnay alxamdulilah dadkeena baa ilaahay loo badiyey caafimaad ilaahay noo siiyey ummaddiiya macnaha gurmad weyn bay noo sameeyeen sakiir iyo kabiir dhan kastaba ha joogaan waa noo soo gurmadeen ceemasho weyn baana helnay sidii ilaahay loogu ceemiyey xaafadihii kale deriskeena saasa ilaahay maaratay dadka meeshaas ilaahay noogu damiyey marka saas baa jirto haddana waxaan leenahay xagga qaranka ama xagga maaratay hay-adaha runtii deeq ilaahay baa baxsho ilaahay baanu ku mahadinaynaa iyagana inay noo gargaaraan ilaahay baa gargaar leh marka gacan inay noo fidiyaan baan aad u damacsanen maadaama macnihii waxaan haysanay meesha ay ku baseen marka saas darteed waa salaamintii dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto marka ilaahay ummadda maaratay saas oo kale ha uga samata bixiyo masruux xuseen sheekh yuusuf waxaan deganaa meeshaan waxaa iiga gubtay hanti fara badan waxaa iiga furnaa dukaan waxaa yaala alaabada taalla iyo ma kala sheega waxaa iiga dhisnay 2 qol musqul maxaan ku idhaahaa waxaa ii yaalay firinjeer aan jalaato iyo waxaas ku sameeyo aga badan oo kii lagu seexanaya sariirihii joodaryaashii wixii dhar guriga yaalay horta guriga bilkuliyanba hal xabba kama badbaadin iyadoo waxba ayna ka badbaadin haddana waxaa ii sii dheerba waxyaaba aan ilmaha nolol maalmeedkooda uga raadi jiraa meeshaan iiga basbeela dabka dab caadi uu ka bilowday koronto ma ahayn wax koronto na galay ma laha anig koronto waa iigu jirtay gurigaasna waa ku jirtay taydaa ku jirta qol gurigaas gurigaas sidiisii u bad qabaa hadday koronto tahay wuuna maayo guriga dhinacaygaa uu ka bilowday marka dabkii sidii uu nagu soo galay aniga wixii ciyaal lahaa haddaan lasii cararayaba guriga meel alla meesha duleesho holac waa ka soo galaya sidaas ilmahaygaan la cararay gurigana gurmad iyo dadka xaafadda yimaadeen biyo iyo waxbaa lagu shushubay maanta la joogo kadibna dabdamisaa yimid dabkii sidaas uu ku damay marka hadda waxaan idiin sheegi lahay wax badbaaday dharka aniga haysta ani hadda dirac keligiisaan wato waxaan wato dhan guri kale hadda layga siiyey ma garba saarnayn markaan guriga ka baxaya nasiib ilaahay waa dhacdo dhacdaduna waata haddaba iyadoo middaan ka xanuun badan soo ba ka dhacaysay dhacdo marka lama dhihi karo maxaad looga hortegi waayey annagu wacyigelin badan waa ka suubinay inayna caruurtu dibabka aynan mataqaan looga tegin in haddii la qaraabo tago oo la bixi tago oo dadku ay qaraab doono tagaan ama tuugsi doono tagaan in dabkooda ay xafidaan dhammaan wacyigelin badan aan ka qabannay sidaan dabka ula tacaalno ama aan ula tacaalno korontada wax ilaahay xisaabi kara maahan runtii marka waxaan dhihi karnaa masiibo dhacdayo rabaaniya waaye ilaahay ayaanu ku aqoonsaynaa imid waan maamulka qaabka u dejiyeen weeyaan degmadana kolle insha allah ma dhowe rajaynaysa inay hesho waxaas oo agaba oo maamulka gobolka banaadir uu ku tala jiraa degmada gobolka banaadir inuu u qeybiyo agabka caafimaadka hadday tahay oo wixii magaranaysa degdemis iyo wixii baahay oo degmo ka jirto inay qeybiyaa diyaar u yihiin laakiin hadda sida muuqata mar alla markuu dhibkii dhacay maamulka way ka jawaabeen mar alla markaa wacayna yacni gargaarkay fideen waxay yacni sababtay in aanu fidin dabku oo halkiisii lagu xakameeyo khasaaraan uu yaraado oo sidii la filayay markii hore niid aan ku hayn oon noqon taasna mahadi allah subxana watacala ayaa iskale hawa aadan alyaleydaa marka anigu waa iska maqanaay ilmahaana guriga ku jireen anoo ahaa suuq jooga la yidhaha ilmaha meeshii waa gubatii waa soo orari haddii soo orari ilmihiiyaa markaan la qaaday ilmihii dada kuubiyamad waa ku jiraa saan way anaaba maskax wareeri gashay alxamdulilah agalkii waa gubti wixii oo macnaha siinaa waa iiga gubteen kolley waxaa laga qaaday hal oo waxaa la sheegaya oo kan ah santuug ayaa la sheegay sida alxamdulilah ilmaha waa ii badbaadeen ani nabi ahaay 2 qol ahaayeen 2 qol ay ahaayeen waan garta marka lagugu soo wargeliyey imise caruuraa marka guriga ku jirtay ilmaha todoba waaye adig todoba waaye meeqa caruuraa marka gudaha ku jirtay saddexa ku jireen muslim allah ii bixiy adi midna anaaba ku soo gaaray midna kuwa kale biyeen gees kas dabada gadaalaan ka furay
markii gadaan ka furiya markaa aqalkii uu nugi waxay dhan meesha ka bixin alxamdulillaah ilaahay ina badbaad ilmaana waa badbaad laakiin aqalkii waa naga gubtay adeen moogaateen waxa dadka dabka meeshana dab yaalay dabka inta ka soo ka meeshana ka soo ka adeen dabka ah ma ay korantay ma ahayna dabka dab inta oo ilmo la ilagu dhaafay dadkii kale waa maqan yihiin meelaha aqraab u aadeen ilmihii lagu dhaafay saas oo qiyaan weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii dhibanaha qarsoonaa xudeyfi waa cunug yar oo aad u dhibaataysan isla markaana xabad ay kaga dhacday qaybo ka mid a jirkiisa taasi waan la ogeyn halka ay ka timid xaaladda xudeyfi aabbihii ayaa inooga warbixinaya alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam waxaan ahay aabbaha xudeyfi magacii waa maxamed ibraahim xuseen xudeyfi maxamed ibraahim xuseen waxaa qadartan ilaahay waxay ku dhacday bishii sagaalad 16 markay maraysay asigoo gurigiis isku jooga oo iska dhulkiis isku guurguurinaya ayaa qadirtan rabbi u imaaday marka waa qaanay isbitaalkan digfiira geynay marka digfiir in badan waa nala tacaaleen ku dhawaad 2 bilood ayaan ku jirnay meesha lagula jiray marka habadii waxay ugu dhacday dhinaca dhabarkagiisa uu soo dhacday lafta ayay jibisay madheerihiin waa jarjartay ayagana inta badan waa la tacaaleen madheerkii waa ka kabeen marka qadar alla markaan soo bixi tagnay bishii 10aad meelahaas markay maraysay ayaa waxay yidhaahdeen meeshii dhacaana ku soo baxay dhacaan cusubaa ka imaaday waxay yidhaahdeen marka dhacaankan waxba ma ka qaban karo maadaama hadda la qalay cunugan madheerihiis hadda la kabay qalliin kale 2aad ma ku celin karno marka waxay yidhaahdeen dibidda misna meelahaas oo wadamada dadka hormaray haddii la geeyay waa asigoo la qalin ayaa wax loo qaban karaa marka waxay yidhaahdeen annagu waxba ma ka qaban karno hadda maalin kasta waa geynaa isbuucii 2 mar waa geynay hadda shalay ayaa maamada geysay waa soo fiiriyeen waxay yidhaahdeen cunugan sii degdeg halaa qaadaniyo fishan iyo waxbaa sii qaadayo colooshii waa sii qurmaysa marka dhacaanka waxaa ka imaana dhacaan oo malax madow ayaa ka imaanaya marka hore biyo ayaa ka imaan jiray marka saasa xaaladiis tahay marka ka warranaa dhacaan caafimaadkiis inkastoo dhibaato ay haysato haddana dhul joog ma leeyahay mise xanuun ayaa ku dhigan habeenkii xanuunka waxa habeenkii markaan seexanayna ayaa u daran yahay kaada markaa ka imaanaysa kaadadiiya gubayso olooshiiyo xoga saasuu leeyahay habeenkii lagama seexan karo marna waa xoogaa xaaladiis waa iska degan tahay marna waa ka dhibanahay marka ugu yaraan hadda bishii 4aad bishii 9aad ayaa dhibkaas ku dhacay hadda bishii 10aad bishii 2-aad ayaa sii dhammaanaysa marka waa xaaladiis marka sii dambeysa waa sii daraysa leh waxaa ku daawanaya dad kala duwan hadday aan lahayn madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka ama ummadda soomaaliyeed ee diida kaa daawanaysa maxaa fariin oo codsi u diranaysa walaalaha soomaaliyeed madaxda madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka in badan oo dadka caawiyey masaakiinta ee dadka tabar oo dhibban caawiyey waxaan ku codsanaa in oo cunugeyga oo aniga maanta aanan awoodin hataa isbitaalka gudaha wax ku geysta aanan awoodin in wax igala qabtaan madaxday dalka ayaga waaye marka muslimiinta kalena waxaan ku codsanaa ganacsatada hay-adaha dadka kale oo samafeelka ku shaqeeya waxaan ku codsanaa inay wiilkii wax igala qabtaan caafimaadkiisa dibidda dalka waxba looma qaban karaa la yidhi xudeyfi waxay ahayd xabadaa ku dhacday bishii 19-deed markay ahayd intay kula dhacday marka xaafad gurigii kula dhacday meeshaan luuqaanii kula dhacday xabad wiigta isku socota isku socoto waa ku dhacday kabacdi dikfeeraa la geeyey way qaliinay ku sameeyeen qaliinkaas kabacdi mar saxarada dhinacay ka dhigeen midhciraan 2 midhciraa go-day way tutaleen lafna geesa jabta oo dhabarka gees dhinaca kabacdi dhinaca oo meesha tubada geliyeena xabada jirta qoyaana ka socda biye markaa dad kabacdi guriga iska keenay iska adihii iska warrasa u kaadinaa dhinacaanay ka imaanay kaadida dhinaca kaadinaa waa garta maxay idi yidhahdeen marka dhakaatiirta istaag dhakaatiirta waxay dhahdeen inta dalka waxma loogu qaban karo dibidda le dibidda loo qaado hadda maxaa u socda wax daawooyin oo usocda ma jirto may wax daawooyin oo usocda ma jirto
marka wiilka inaad wax la sugo waxay tahay in la caawiso dibadda loogu soo dhaafo dadka ku daawanaya diida ka daawanaya maxaa ka cadsanaysaa haddii dowlad ahaan lahayd haddii dad kale oo Soomaaliyeed oo mutadawicin aan lahayn inay wiilkan wax iga qabtaan waa hagaag weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijkii dhibanaha qarsoon hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay lacag gaaraysa 1.6 bilyan oo lacagta Mareykankaasi loo caawiyo ayay yiraahdeen dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan kuwaasi oo xaalado kala duwan oo duruufo ay soo wajahayaan nafsadoodana loo baahan yahay xilligan in la badbaadiyo ayagoo laga hortagayo macluul dadkaasi ku timaada waxay ku tilmaameen 5.4 milyan oo qofood kuwaasi oo ay sheegeen inay baahiyo gaar ah qabaan sidoo kale waxay tilmaameen in qarashaadkaasi loo baahan yahay in lagu caawiyo dadkaasi si looga gudbo dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shir uu ka qayb galay dhowaan waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed wili garab ay u baahan yihiin waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay soo ifbaxayaba arrimaha qaramada midoobay ee dhanka qaxootiga iyo barakacayaasha uu ku aadan in qaarkood dad qaxooti ku ahaa Kenya iyo meelo kale la soo celiyay halka kuwa gudaha ku barakacana dhibaatooyin dhanka nolosha ay haystaan warbixintan waxay muujinaysaa wili inay jiraan dhibaatooyin balse waxaa soo ifbaxaya in loo baahan yahay qarash gaaraya 1.6 bilyan sida ay hay'adaha qaramada midoobay ee dhanka Soomaaliya iminka ay ku andacoonayaan taasi oo ay tilmaameen in wax looga qabanayo xaaladaha hadda taagan Soomaaliya abaarihii hore ay u soo martay qarash fara badan ayaa lagu bixiyay inkastoo ay qaramada midoobay sheegayaan in si wanaagsan lacagahaasi loo maamulay codsigan ayaan ogeyn sida dhabta ay looga jawaabi doono balse wuxuu noqonayaa mid ka mid ah codsiyada hay'adaha qaramada midoobay ay jeediyaan iyadoo ay sheegeen qaramada midoobay inay aad u walaacsan yihiin xaaladda bini'aadanimo ee meelo ka mid ah Soomaaliya Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka dagaalada kasoo kabanaya ee iminka wali u baahan in gurmad bini'aadanimo iyo garabba la siiyo barnaamijka dhibanaha qarsoon ayaan weli bartanka ka jirnaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maama Nuurto waxa uu nambar kaga yaalaa wajiga kaasi oo aad u barariyay qaybta hoose ee garka hooyadani aad ayay u dhiban tahay waxayna codsanaysaa gurmad bini'aadanimo wariyaha telefishinka Soomaaliya Kamar Cabdiqaadir Cumar Rafiidka ayaa la kulmay isla markaana xaaladeeda way bilaabay dadlaqow haa u soo shaqeeyaa maam waxaas ka sahla maam waxa weeyaan $2 laakiin ay mis $ saxarad ka dhigsuu aan hay sugan arkay markaa madam ay soo saaw buusha hooyada ay ku san tahay haa hooyada inta ay ii fiican u taraan ay ma hadal ganaysan bas nusnay inta hooyada ay aabi aan arayn aan fiican inta awoodaan oo caafimaad uu hayo inta aabaan ayuu kan yaa sidoo kale ka hayaa maxaa sana yaa sidoo kale ka sana leegeen laangay leegeen laang leegeen laang waay dhanka ka Kadang kan awak menghawat orang kesayangan. Angin di sini sejuk, kerja angin aku sayang. Orang kegalan yang ingin kaya. Di sini saya gaduh yang gasing arah saya. Eh, hai, untung kau. Eh, kau gula. Lebatan ke sana sana mai head, mesti hadir dulu. Nah, hadir sini saja. Hadir dulu sana dah. Inti kar angana isu sekasya sukti ya garaku gosya. Kawar marka hanun moku waha ya? Hanun hanun ingarang rakau ugari. Rakaak kan ugidiya si rakau ngara ngara gaya. Kanin ya rakanun kya kidungi ya. Rakau ngarang kukya. Rudda da kawar habingki? Hanun ugidiya rakau sikindiya. Hanun ugidiya rakau. Ya. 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 Unta saw unta marka.
guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka dhibanaha qarsoon oo toddobaadkan uu kaga hadlaynay marxalado kala duwan oo dhammaantood ahaa dhibanayaal qarsoon. Waa saraha barnaamijka Cabdicais Cabdullaahi Riil oo leh inta barnaamij midkaan la mid aynu kulmayno. sidaasi nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.